kulankan ayaa ahaa mid baarlamaanka Jubbaland ay uga doodayeen ajendayaal dhowr ah oo ka mid ah muddo kordhinta madaxweynaha Jubbaland uu ku soo dhisayo xukuumadda Jubbaland, sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, ka qaybgalka shirka wada tashiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mudanayaasha kulanka soo xaadiray, waxa ay tiradoodu ahayd 43 mudane. Ugu horreyntii mudanayaasha golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay muddo kordhinta uu codsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taas oo ah xilliga uu ku soo dhisayo golihiisa wasiirada. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa intaa kadib waxa ay gudageleen ka doodista ajendayaasha kale sida doorashooyinka dalka, kuraasta loo weeciyey gobollada kale ee dalka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ahayd Jubbaland, ka qaybgalka shirka wada tashiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo kulankan daahfuray ayaa waxa uu ka hadlay ajendayaasha kulanka maanta ee xildhibaanada Jubbaland horyaalla. Kulanka bisha lixaad kalfadhigeenna labaad ajendaheenna tuu noqon doonaa waa la haystaa number one, in aan insha allahu xukuumaddii aan u sameyno guddikordhin, iyo tan labaad oo ah inaan ka hadalno sida ay wax u socdaan oo dowladdii federaalka ahayd ee dalka iyaga madaxdu ahayd oo aan ka tirsanayn. Runtii bani aadanka sida uu yahay, ruuxa madaxu ka nool yahay, madaxa haddii la gooyo siduu u noolaado way adag tahay, laakiin jismigu wuu isku yaallaa. Annagiina xubnihii kalaanah waa isku nool lah. Marka si badan oo aan dalkii aan dan u ahayn baan aragnaa, waxaan nahay wakiilladii shacabka Jubbaland. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Maxamuud iyo xildhibaan Geelle Aadan Maxamed oo ka mid ahaa mudanayaasha kulanka ka hadlay ayaa si adaga waxay uga hadleen doorashooyinka dalka, kuraasta loo wareejiyey gobollada kale, iyo sidoo kale shirka wada tashiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobadan ajendaha baarlamaanka ee maanta horyaalla. Ansixintii mudokorintu way dhammaatay, way dhacday. Waxaan ugu horreynayaa ilaalinta dastuurka. Soomaaliya waxaynu ognahay waxay ku heshiisay xeerar iyo dastuur kumeel gaara oo aan weli dhammaystirnayn. Dastuurka isaga ah oo kobcin ku socoto ayay Soomaaliya ku dhisan tahay. Kadib dagaalkii dheeraa sokeeye ee ahliga ay Soomaali isku hobatay kadib, Jabuuti waxaa lagu gaaray in lagu dhiso Soomaaliya 4.5 suurka kumeelgaarkaana loo sameeyo horeyna looga socdo. Dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ku heshiisay ayaa waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ilaaliyaan kuna dhaqmaan. Haddii dastuurka isaga la ilaalin waayo oo siduu yahay loogu dhaqmi waayo oo qodob kasta madaxa lagaga istaago, maxaa dhici kara? Sharci ku dhisan heshiis bulsho ku yimaaday u baahan tahay uma baahna diktaatooriyad, iyo anaa doonaya Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay shaqsi ama shaqsiyaad ku hoggaamiya sharciga. Maanta waad arkaysiin shalay markii madaxda maanta dalka hoggaamisay imanaysay, dalku hal cadow buu lahaa, hal ilna wuu lahaa. Waxaa lala diranayay shabaab, dadka kale ee Soomaalidana diifti bay kasoo kabanayeen. Maantana qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya wuu arkaa waxa dalka yaalla. Waa aragnaa in sharciga la diiday, waan aragnaa in dastuurkii la baalmaray, waan aragnaa dana gaara in la raadinayo.
maamulka Jubaland ayaa xilligan u muuqda mid gabi ahaanba ka cagajiidayo ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kaas oo uu dhawaan ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdulmajid Cabaasaadan, Fantastic TV ga Kalsan, Kismaayo.